halkaad u jeedaan waa doon iyadu maarka see xambaarsan gawaadhi iyo dad, taasoo iyadu isku xiraysa laba dal oo ah Switzerland iyo Austria. Safarka aan ugu soconno ee waddanka Austria oo aan kaga soo kicitinay dalka Switzerland waxa uu qayb ka yahay socdaalada Southern Media Cooperation ay ku marayso adduunka. Daawadayaal, sidaad aragtaan, adduunyadu qofba qaab ayuu u nool yahay. Ilaahay halkuu ku siiyey ee uu kuu gartay inaad ku noolaatana, bad iyo buur iyo dhagax waxay noloshu macno yeelanaysaa marka adigu aad dhab u aamintid halka aad ku nooshahay, isla markaasna aad wax ka bedeshid qaabka ee cabashada ugu badan ee haatan ina haysata waa roob la'aanta. Taasina waxaa u sabab ah dembiyada annagu aan galnay iyo dhirta oo ma arkaysay aanu makiinada intaan u qaadanay aan jarayno. Sida caadada ah, meesha dhirta ay ku badan tahay ee doogu leeyahay, roobku way soo jiidataa dhirtu. Halkan waxaad arkaysaa in dhirtii laga shaqaynayo oo shaqaalihii ay mar walba xanaanaynayaan. Waa uu socdaa banooniga FC Zurich ee Luzern ayaa hadda wadata banooniga. Waa la dhigay banooniga sidaa u socotiin aad u jeediin, waa la dhigay banooniga. Southwest State ayaa ku sugaynaa maan isleeyahay. Doontii caalamiga ahayd baa wadnaa. Southern Media Cooperation sankeed waxay ku saamaynaysaa badda gacan ku samayska ah, qaabka macnihii doomaha loogu mari karo. Sidaa daawanaysaan daawadayaal, badda tan waxay ku taallaa bartamaha qaaradda Yurub, waana bad runtii gacan ku samaysa. Haddana sida ay gacan ku samaysu tahay iyo sida awooddeedu ay tahay waa wax isdiidan. Maraakiibta waaweyn ayaa ku ordi karta haatan sidaad aragtaan doon macnihii macquula oo dheeraysa ayaan ku wadnaa saan rajaynaayo. Waxaana muhiima in aayadda qur-aanka lagu dhaqmaya ah fasiilu macnihii socda oo macnihii adduunyada soo saamiya. Saa awgeed waxay ka qurux badnaanayn, laakiin baddeenna Soomaaliya xeebteena 3,333 kilomitir inaan maanta doontaan aan ku wadwadanno oo aan ku dalxiisno ani taas ayay ula qurux badnaan lahayd. Waana mahadsantihiin dalxiiska qaabka aad ula socotaan. ayaa
أو ما تعلننا بالبزار صالح يا ما تعلننا أو ما أنت أو كان هكا هو غلطي بلون هو هو سعداء أمشي زورك أمشي زورك واسعتا بلون هو واسعتا أفسي لزارنا يا ولدتو أفسي لزارنا أفسي لزارنا يا بلون هو ولدتو وهو سعداء وهو سعداء أفسي زورك يا تقبشتا أفسي زورك أفسي زورك الله يسوع اليسوع وجودين أفسي زورك أفسي لزارنا يا هدوة بلون هو أفسي لزارنا يا ولدتو أفسي لزارنا أفسي مزارنا يا ولدتو أفسي زورك يا بلوني غفصتي أفسي زورك أفسي زورك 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 أفسي زورك يا بلوني ولدتو زورك ولا نسوي لي أفسي مزارنا أفسي مزار أفسي مزار وأنا أركض أنا كل عدي كوب كان قلبت قاعدة تنتو وأنا أركض أنا كل I'm gonna go to the hospital.